madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayay oo isugu jiray wasiirro xildhibaano iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warfaafinta kula hadlay qaybta soo dhaweynta, waxauna ka warbixiyay waxyaabaha isku afgarteen isaga iyo dhigiisa dalka Masar. Si aad la socotaan, waxaan casuumaad rasmi ah ka helnay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu halkaas si sharaf leh oo wanaagsan oo xeer sare ah uu noogu soo dhaweeyay aniga iyo wafdigayga, taasoo ka tarjumaysa xiriirka qotada dheer ee labada dal ee lahaayeen laba dad oo dee boqolaal sano iyo kumaan kun sano la xiriira. Waxyaaba badan ayaan ka wada hadalnay. Ay ugu horeyso kow, in aan iskaashanno, aan wada shaqeyno, taasoo ku dhisan is ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka booliiska, haddii noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leeli saraakiil ah. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababtoo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisada dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo magaalooyinka ay fadhiyaan. Markaan ka saarno, waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay daneynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarino, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay is-socodka labada dad waalaha ah aan yareyno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka, iyadana wada hadalkaasi meel fiican ayuu noo marayaa. Ugu dambeyn, waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay jaamacadda weyn ee Al-Azhar oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culuumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ay na siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq. Waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u sameyn lahayn aqoonsi wadaarsi ee culimadooda halkan u imaan lahaayeen, oo culimadeena iyagu isku aqoon wadaarsan lahaayeen, sidii looga hortagi lahaa xagjirka, sida qaabka daran ay u fasireen diinta. Diinteennu waa diin wanaagsan, laakiin sida qolooyinkan Al-Shabaab u fasireen waa si runtii ceeb iyo foolxumo ku ah diinteenna. Marka inaan iska kaashanno dadka, inaan ku wacyigelinno diinteenna inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn diin ummadda lagu laayo ama hantida lagu burburiyo. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dalka Masar waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo jaaliyada ku nool magaalada Qaahira ee dalka Masar. Liban Cali Guuleed, Star TV, magaalada Muqdisho.